dowladda Itoobiya waxay lumisay saamigii 119% ee ay ku lahayd dekedda Berbera, sida uu ku warramay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa caasimadda Addis Ababa. Wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland, Dr. Saad Cali Shire, oo u warramay wargeyska, ayaa sheegay in Itoobiya ku guuldareysatay buuxinta shuruudihii looga baahnaa saamigana yeelatay ka hor waqtigii kama dambaysta ah ee lagu ballamay, isla markaana hadda aanay lahayn wax saamiya. Sargaal ka tirsan xukuumadda Soomaaliland oo aan wargeysku xusin magaciisa ayaa sheegay in hore Itoobiya loogu soo bandhigay inay iibsato saamiga 119% dekedda Berbera, balse Itoobiya aanay ka faa'iidaysan fursadaasi oo ay dhammaystiri weyday qaar ka mid ah shuruudihii heshiiska. Heshiis saddex geesood ah oo ay sanadkii 2017 wada gaadheen Soomaaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Suutaga Imaaraadka Carabta ayaa DP World qaadatay saamigii ugu badnaa maalgashiga dekedda Berbera oo ah 112%, Soomaaliland 130%, halka Itoobiyana ay yeelatay 119% ka soo hadhay. Shan sano kadib, macadda sababta dowladda Itoobiya uga gaabisay qaadashada saamigeedan ay ku yeelatay dekedda Berbera. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA, Hargeysa.